daawadayaalku soo dhawaada calansida medium fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada ugu culus dowladda federaalka soomaaliya ee qeyb baarlamaanka golaha shacabka ayaa maanta is-hortaag culus lagu sameeyey islamarkaasina loo diiday gebi ahaanba inay garoonka diyaaradaha galaan halkaasi waxaa ku jira xildhibaanka ugu miisaanka culus xildhibaan dalxa iyo xildhibaano kale oo howlo shaqo u socday ayaa waxaa layidhi gebi ahaantiinba ma maraysaan war xildhibaano ayaan nahay naga qaada isbaarada maya ayaa layidhi ciidankiina waa ina halkaas dhigtaa. Si kastaba ahaatee dib ayay usoo laabteen waraysi oo siiyey ayaa dib ka daaban doontaan daawade. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda soomaaliya ay maanta is-hortaag ku sameeyeen xilli ay shaqo ugu socdeen dhinaca iyo garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanadaasi ugu culculus ayaa sheegay in in bar controller ku taala halka laga galo garoonka kuna dhow isgooska kilometer 4 loo diiday in ay ilaaladooda kala gudbaan loona sheego in ay ilaalada halkaasi ku reeban ayaa layidhi. Waxaa maanta la kulanay wax aan horay u arag ayuu yidhi xildhibaan Dalxa waraysi siiniyey idaacad ka mid oo shaqo qaran ayaan u soconnay ayaa nagula joojiyey waddada kilometer 4 ka baxda ee aada garoonka diyaaradaha aadan cadda waxaa nagu qasbay inaan ciidanka iska reebno weliba ma ahayn oo yiri ciidan badan oo ilaalo kooban ayay ahaayeen xitaa ciidankana na joojiyey waa ay aqoonsadeen inaan nahay xildhibaano qaran ayuu yiri xildhibaan Dalxa waraysi ku sheegay. Xildhibaan Dalxa oo aad u xanaaqsan ayaa sheegay ciidanka joojiyeen uu sheegay in la siiyey amar balse waxay diideen buu yiri inay sheegaan cidda amarka bixisa iyo cidda ka dambeysa in aan annaga meesha mari wayno. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in go'aanka ciidamada oo cuntami waayey isla markaasina ay go'aansadeen inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii kana joogaan shaqadii qaran iyo shir ay ka qaybgeli lahaayeen isla markaasina gebi ahaanba iska dhaafeen. Dalxa ayaa sheegay in marka ay soo laabtay in mararka qaar ay soo laabteen kadib marka ay soo laabteen kadib ay la xiriireen taliska ciidamada balse loo sheegay in arrintaasi wax laga qabanayo sida uu yiri afka ah keliya balse wax bal aan laga qaban karin ayuu yiri dhacdadani maadaama arrintani muddo badan ay soo laabatay. Dalxa ayaa dhinaca kale sheegay in maalmahan ay socotay qorsho ay muddo qarinayeen oo aysan ka hadlin taas oo wuxuu yiri oo dad badan looga qaadayo ciidamada ilaalada u ah oo loogu yeerayay diiwaangelin iyo arrimo kale balse kadib dib loogu soo celin sida uu hadalka u dhigay taas oo macnaheeda tahay ilaalo kasta oo xildhibaan kasta wato oo militariga ah waxaa la leeyahay waa la soo diiwaangelinayaa kadibna dib looma soo celinayo. Xildhibaankii ayaa meel ku xayiran islamarkaasina markii uu doono inuu meel aado uusan aadin karin maadaama ilaaladiis laga qaatay taasina ay sahlan tahay in si tartiiba loo qaarijiyo. Qorsho cusub ayay ciyaareysaa filla Soomaaliya islamarkaasina ay dooneysaa in xildhibaanada kasoo horjeeda ee mid ugu siibato militariga ilaalinaya. Waxaa socda uma aan bogin ayuu yiri xildhibaan Dalxa wax badan ayaan ka xishoonay oo aan qarinaynay arrintani yaa waayay cidda amnigeena sugaysa haddii askarigii lala baxay ee loo yeero oo aan dib loogu soo celin ayuu yiri xildhibaankiisii. Haddaba hadalladiisii waxaa ka mid ah laaluush. Dhanka kale, imise laaluush ayuu Kenya uga kici doonaa kursiga golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo dood adag ay kala dhexaysa dalka Jabuuti? Todobaadkii dhowaa waxaa soo shaac baxay in dowladda Kenya ay laaluush fara badan ku bixisay diblomaasiyiin shisheeye ah oo ay doorbidayso inay ku caawin doonto inay ku guulaysato kursiga golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee Kenya iyo Jabuuti ayaa sanadkan Juun 2020 ku tartamaya kursiga
عن جوجتها إهين إيه أي قاردة أفريقيا كلها ده هاي قولها أمانك مددها وده حيث اللي بكون يكوي اللي باعتنك إلا اللي بكون اللي باعتنك ولو قاب دسميتك قولها أمانك ومدد دير كتاقين يهي مران حدنا قولها وحو كاكوغين يهي شان يتوان حبنود أو شان كميد أحي أيهين حبنها جوجتها أح إله أود عد بحين تفي توغلو يقانو إيه آن لغدا بحالي كارين قواس أو كلا أح جاينا فرنسا Great Britain wa UK, Russia iyo United States of America. Halka todobada xubnood ee ku meel gaarka ah ee laga soo dooranayo golaha guud oo loo qaybiyo qaaradaha haddana shan ka mid ah sanad walba waxaa loo doortaa lix waxaa loo doortaa xil wareegto ah oo laba sanadood ah golaha waxaa fadhiya oo aan xubin buuxda ka ahayn cod doorashada lahayn dalka Falastiin iyo kaniisadda fitakaanka loo yaqaano ee ku dhex taala dalkaas Talyaaniga inta badan musharaxa Afrika waxaa lagu xushaa isku raac wadar loo dhan yahay balse xagaagii dhawaa guddiga hoosaadka ururka ayaa si laga haboon yahay cod ugu qaaday Kenya iyo Jabuuti oo kale helay 17 iyo 13. Taasi waxay ka caraysiisay dowladda Jabuuti soona dedejisay in musharaxnimadeeda ay si rasmi ah u soo bandhigto Kenya. Tan iyo waagaas madaxweynaha Uhuru Kenyatta wuxuu si ba'an ugu ololeynayaa sidii uu u heli lahaa dalal badan oo taageero dalkiisa. Ergega Jabuuti ee u fadhiya qaramada midoobay Danjire Maxamed Sayid Ducaale oo warbaahinta kula hadlay New York ayaa yiri codbixinta waxay meel kaldhac ku tahay wuxuu yiri qawaaniinta midowga Afrika sababtaasi awgeed ayaanu u diiday natiijada cilladaysan oo sharci darro ah iyo qaadashada qaab aan hore loo u dhicin ayuu yiri wargeyska Wikileaks City ee kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa fadeexa la xiriirta laaluushka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay ku bixisay 25 wakiil joogta ah ee fadhiya qaramada midoobay iyo midowga Afrika halkaas waxaa ka muuqda in dowladda Kenya ay si guracan awooddeeda dhaqaale ay u adeegsanayso si ay u hesho kursiga qaramada midoobay. Hadda waa kursiga qaramada midoobay ayaa laaluush lagu bixinayaa ama qaramada midoobay miyaa laaluushkaas aqila isla markaasina adduunka kale ku eedeeya inay laaluush xun tahay isla markaasina kursigii dhexdooda yaalay ayaa dalalkii u tartamayay qaarkood laaluush ku bixinayaan. ilo xog ogaalay ayaa wargeyska u sheegay in diblomaasiyiinta ay New York kaga soo duuleen tigidyo first class ah oo lagu qiyaasay midkiiba inuu ku kacayo 600 oo shilinka Kenya ah oo lana dejiyay hotel blue oo aad qaali ah oo ah 5 star qolkiina ugu jaban yahay oo lagu qiyaasay inuu kor u dhaafayo 27,000 oo shilinka Kenyanka ah habeenkii. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo aan loo eegin haddii doorashada lagu tartamayo iyo in kale, xubinta musharaxa ah waa inay heshaa 3-2 meel codka 193 dal oo xubin ka ah golaha guud ee qaramada midoobay. Qaaradda Afrika 3 kursi ayay ku leedahay waxaalidi majliska, kuwaas oo 2 ka mid ah ay ku kala fadhiistaan sanadka 2020 dalalka Nigeria iyo Tunisia. Si kastaba ahaatee, loolankaanu aad u culus ayaa iminka waxaa la leeyahay Kenya iyo Jabuuti labaduba waa loo yaaba. Dowladda Kenya oo si maldahan laaluushka ayay 25 wakiil ku martigelisay magaalada Nairobi iyo Mombasa. Dalxiiskaasi waxaa loogu magac daray aqoon isweydaarsi ku saabsan isbeddelka argagixisada iyo xagjirnimada, wuxuuna dhacay intii u dhexaysay 15-21 Febraayo ee sanadkan aan ku jirno. Haddaba aan isweydiino maxay Kenya ku falaysaa kursiga aan joogtada ahayn ee haddana aan manfaciisa tooska ahi aysan muuqan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in labadii bilood ee ugu dambeysay keliya dowladda Kenya ay martigelisay ugu yaraan 45 wakiil joogta ah ee qaramada midoobay iyo midowga Afrika, taas oo qayb ka ah tabaha lagu raadinayo kursigani. Inkastoo falanqeeyayaasha ay kuska kala aragti duwan yihiin, haddaba waxyaabaha mangalka ah oo laga yaabo inay xukuumadda Uhuru Kenyatta si xil leh ay ugu raadinayso kursiga ay dhici karaan in ay yihiin, haddaba qodobka koowaad ayaa ah waayahan dambe waxaa jira baaqyo taageersan in dubaylaha lagu sameeyo golaha
in dib u habeyn lagu sameeyo golaha si majliska uu u noqdo mid wada matala beelaha caalamka. Haddaba haddii taasi dhacdo, waxaa la filayaa in qaaradda Afrika ay heli doonto 2 xubin oo joogto ah iyo 5 aan joogto ahayn UN-ka iyo ergega 20-ka bisha 11-ka 2018. Sidaas awgeed, Kenya waxay ku riyoonaysaa inay hesho kursi joogto ah bacdamaa ay ka mid ahayd guddiga midowga Afrika ee soo dhisay ama soo dejiyay ajendaha golaha ammaanka. Wuxuu go'aamada ku gaarayaa aqlabiyad. Haddana si loo ansixiyo qaraar golaha, waa in laga hormariyaa, ayaa layidhi, laga hormuujiyaa 9 cod oo waafaqsan qaaradda ama qaraarka dalka leh ee awoodda cod bixinta fiitooga ee aan laga daba hadlin. Wuxuu u baahan yahay dalal taageero arrimahaasi. Si kastaba ha ahaatee, dood adag ayaa ka taagan islamarkaasina. Kenya bisha Juun waxaa sugaya kursigaasi qaramada midoobay. Waxaa sidoo kale sugaya badi Soomaaliya oo maxkamadda adduunka taal, islamarkaasina isla bisha Juun ay tahay. Labadaba haddii lagu guuleysto, Kenya ilinteed ayaa da'i doonta.